وركا كيمان ايام مقالدة بيدبو اي قبل كباي وحاي شيقيان انتو دباتن اي لبدي ساعة الى صودا في عذر كشون بيوتك او اريتي انك بدن لحدن ايو صدح قف وريه انه مقالدة بيدبو محمد عبد العزيز سلاهد ايا وربحنا مرتاسي كو ادن قروا انو صدري لحدن ايو صدح روح وسوقو جرى ددو اوين ايو عرور ايا لبية دباتن كيسا عضود الى صودا في وحاي عذر كشون بيوتك اي قوقو ريو دين deegaan hoos yimaada oo diin la iyo gofgadood buure ee gobolka Bay oo qiyaastii 30 km dhinaca galbeed kaga aadan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay isbitaalka gofgadood buure sida ay xaqiijeen maamulka isbitaalka kaliya waxa ku geeriyootay 24 saac la soo dhaafay 15 ruux waxana maanta halkaasii booqday gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdullaah Cali Maxamed Watin oo gaarsiiyay deeq dawa oo iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya daawada meelun tan ee gofudu dheera u dhimashadii markii maraydi dadka hoola jiraan badanaayeen gololaha u waraabeen madii oo nay toy balaasi naqdono imir ay inglay kooyaan walaal walaal lishaan la ma maalmo ma dhaafayaan si doron daawada ninka yarta tan kala dhimashada goobtan tan ee wali ka dhimadeen tumishan qofa deereen sidii dad badan lanka daaway dad 500 ib biyo daawi ka qaadeen laakiin hadda dhimashadii intii intu hore ay tii yaraaytay oo kun hadda un roogna abarto siyeetun i koosin jartay yaa ta qol kun intee lagu qaaday gudoomiya daawad hadda nin sheeni eed eedan aan fahasa kama sanye onona dad oo dedaala deegaan shoo dad oo walan qofda walayn iyo waa ميها تكملة يا جي كمان إن شاء الله دواي في الفوي إيوه أو أرسي كانوا الناس كجران كل إن ميلا أو دين لرا أمس يجوا دين سويس كالم عند كايت دولة هاي تدك يبغى كتير ميها تكملة دواء إن شاء الله إيه دم هسي دواء لمسر دواء لمسر إنه كل كان لش إيميل لرا في الفوي سنجي كنين شونك dor ee wato daawish mun kuma tayarka badan maalintii in ka dambeeyay salaameeshal magira sagaal qof amal ka dhimatay intii oo badan baadiyaha la xeenahay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdullaah Cali Maxamed Watin oo dhankiisa halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xaalad banaadnimo ay ka jirto deegaanadan wuxuuna baaq u diray hay'adaha gargaarka dawladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed in si degdeg ah dadka khatarta ugu jira cudurka shuban biyoodka deegaanadan loo soo gurmado soo haqiin maar dad far badan oo dhinaca maar shuban biyood meel waa ka jirtay taasoo awoodda dhimasho badan inay tahay dad badan jirta maarna dhinaca maar shuban biyood ka dad badan maar maalanka ka shaqeynahay iyo maar dawladan badan far badan jirta marka dig ma shaqeyn dawladu ma shaqeyn meel waa kormeer guud meel waa ka soo bilin marka insha Allah ilaahay meel ku toona dig maar shuban ka toona dad badan ka maamulay inta insha Allah ilaahay ma tuzul ka kermay buu dad xariin meel waa dad badan dadka deegaanka aan la sheekeystay waxay ii sheegeen in cudurka uu ku sii fidayo deegaano hor leh waxana buuxsamay goobaha caafimaadka halkaas ku yaala iyadoo dadka qaar lagu dhabeebayo guryahooda maxamed abdacasiis salaa tv ga iyo radio sbc baydhabo